munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sabootinayay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh ayaa maanta lagu qabtay xarunta sare ee dugsigaasi. Ardaydan oo noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay dugsigani ayaa tiradoodu dhan tahay 64 arday, isla markaana ahaa lodkii ugu horreeyey ee ka baxa dugsigani, waxaana ay kaalmaha sarsare ka galeen imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyaga oo ardaydaasi 60 arday oo ka mid ah ardaydaasi ay gaadheen darajada A. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmooyinka Sheekh iyo Berbera, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey, isla markaana ka warbixiyey ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh, maamulaha dugsigaasi Cabdi Warsame Rooble. Qalin jabiyey maanta 64 arday, 60 waxay keeneen 60 7 ka mid waxay keeneen ee star. Sideeda ka halayna biiba keeneen. Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka isaga daba maray gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdullaahi, Marwarroode Axmed Yaasiin oo ku hadlaysay afka guddida Dan iyo Duco ee gacanta ku haysa iskuulkani. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartin Xaaji Abakar, iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo dhammaantood u hambalyeeyey ardayda sanadkan ka baxday dugsigani. 4 sannadood ka hor 100 arday baa soo galay, 100kii arday 46 baa gabagabadii kusoo gabagabeeyey. Ardaydaas waxay ka kala yimaadeen gobollada Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Caynaba, Sool iyo Ceergaab ay isugu jiraan ardayda halkan dhigata. Inta badan gobol walba waxuu kusoo darsaday. Sidaa awgeed waa ta keentay maanta inay ka soo qayb galaan dad badan oo gobollo kala socda kale. Keliya waxaan halkan ka sheegayaa wax kale maaha, iskuulkani tacab badan bay geliyeen. Awel mahadnaqaynaa qoladii dhistay iskuulkan oo Xaaji Muuse ugu horeeyo iyo guddidiisaba. Waxaan kaloo halkan ka iftiiminaynaa iskuulkan marka laga hadlayo gobol ahaan, iskuulka Faara la yidhaahdo ama eega Soos la yidhaahdo ayaa de kulli hogaaminaya marka laga hadlo dalka iyo gobolkaba. Waayo ardaygii ugu sarreeyaga wuxuu keenay 980 dhibcood buu keenay arday iskuulkaas Soos la yidhaahdaa. Waxaan halkan farxad iyo hambalyo uga dirayaa guddidayadii Dan iyo Duco ee uu Xaaji Muuse gudoomiyaha u ahaa oo iskuulka la ogaa markii aan iskuulka la aasaasayay in ay caqabado badani kala kulmeen, noqon waayey kuwii u joojiya haddii ay heer siyaasi tahay, haddii ay heer dowladood tahay. Muddo badan lalahaa iskuulka odayaashu ay wadaan, ma afar oday ayaa iskuul arday ka soo bixi karto samayn kara iyo afar hablood oo daba cararaya. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku hambalyeeyo ardayda form 4 ka baxday kaalmaha muuqda ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalka 4aad. Maanta waxaa jira dad lafdhabar u ah inuu halkaas soo gaadho oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh, maamulka degmada Sheekh, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan xasuustaa habeenada qaaray maayir ku-xigeenka iyo guddida heer degmaba ay igala soo hadlayeen 12 ama 12 habeenimo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa halgankii iyo dadaalkii ay galeen. Ma dhacdo Soomaaliland iyo meel ay ka dhacday odayaal intay reer isku abaabuleen hawshaa galay oo weliba markay dhammeeyeen iskuulka ilaa ardaydoo dhan ha soo gasho Soomaaliland oo dhan ha ka soo qayb gasho. Deegaanada kale ha ku daydaan baan leeyahay. Reer Abtigay way ka xadaarisan yihiin, reeraha kale aynu ha lagu daydo baan leeyahay. Gabadhii munaasabadaasi waxaa halkaasi hadalka iyaguna ka soo jeediyey gudmaayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, baritaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Axmed Abakoor. Marka labaad waxaan ugu horreysiinaynaa inaan la dabaaldegno oo la faraxno
ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo maamulka maanta xafladan aynu u wada dabaaldegayno kaalinta ay ka galeen iyo ilaahay subxaana wa tacaala maamuuska uu siiyey ee sharafta leh qofka bini'aadamka ahi laba jeerun buu ooyaa labada jeer uu ooyaa maruu farxaayo farxadda ka ooyisa marna uu naxaayo dee dhibta iyo dhibaatada haysaa ka ooyisa xasaaka la ooyay farxad dareenka iiga muuqda halkan maanta aan joogo waxaan la ooyay waan la farxad ooyay dareenka aniga ii gaarka ah ee maanta farxaddana ka muuqda sababtoo ah kacdoon shicab oo dareemay dadkoodu inay hooseeyaan ayaa keenay inay maanta iskuulladana ku faanayna ay suurtogalaan anugu bada saabida ku cusub baan ahay waxaan la kowsaday iskuulkan oo cusub oo ardaydii ugu horreysay maanta ka qalinjabinayso ayaa la soo kowsaday dee waana nasiibkayga ardayda maanta halkaa ku qalinjabinaysa qeyr ay runtii muujiyeen dadaal badan baa ka muuqda waalid badan baa ku soo tabcay dowladdaa ku soo tabacday waxa weeyaan iskuul la iska kaashaday iyaguna may khasaarin way ka midha dhaliyeen waxaa halkan ka cad in ay la tartamayaan iskuulkan kale ee ku dhow ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa marka ardayda maanta qalinjabinaysa isaa la sheegay u soo dhabar adeegay afartaa sano tacabkii dadaalkii la geliyey inaa ka midha dhaliyey marka aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa oo aan u ducaynayaa ilaahay uu ku anfaco waxay barteen saa la sheegay maanta waxaad ka farxiseen waalidkiin baa ka farxiseen waxaad ka farxiseen macallimiintiinnii waxaad ka farxiseen maamulkii degmada ee heer gobol iyo heer degmaba iyo guddidii iyo cid kastoo dugsigan wax ku darsatay aad runtii ka farxiseen iyadoo gabagabadii munaasabaddaasina ay ardayda dugsigan ka baxaysay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi waa faysal aadan ismaaciil telefishinka qaranka somalilan degmada sheekh